مو هذا ركتي ولا كانوا قاعدين يا نقص سوماليات كسرت وذي دب واحد أحمر يا ريت وذي الحل يوال لقاري ضني ما ذي اللي واحد حل لها رجي لها أنا واتشوا يا ريت حل لها ما ضل الرافو قبل لك الله قاعد أو والله شو قوي صار ركتي معناه واحد قرن يسأل إن أجدد أي تاي عمان يجي إنه قاعدين كي اللي يسكت دلو يا مكاهن اللي يسكت دلو أنا في عبد الله أنا في عبد الله بنام كوكية شري هتادنا لا هيدن عبد إلي بعدين كتر شيء يا شري هدي الله هيدن then abdi ilayba naga la shay idin ka dhashay oo idin ka la dilay oo nuu dilay war maaha war sokeeyaynu nahay madaxweynayaal badan ba deegaanka soo maray niwa baxmaara keesareysay oo anaga nagu shaabadeysan maanta makayl wax ku dhacay idinka ku shaabadeysan no doubt arida soo yaadaar malaynaya ma waxaad aragtay dad isku dhacay oo la raafo oo gobol kale la geeyo ma waxaad aragtay rag islaayay waynu aragnay نن دمبيلة أو لقب تارة هو شو وذا اللي هذا وينو عارك نيم مطاط دنو يسيرهان رج وحلا وحي رج تشوجي يا دوم لقب تارة حقين يا سوكش يا دومك مطيار بكوتشرين حقين يا سوكش إين لقى رفيقي يا كبر قاس تضرب قلم ملا سوى حقين يا سوكش يا دومك إين لقى عضو حقين يا سوكش يكون شقادة كتشوجي مجالة تكتشي شقادة لقى عيدي أروح أمر مركه mar markay buka aad meesha ka sateen ama dadka ka qabta ay ninkii lahaaba xidha ama dadka ku siiday ya ay ninkii lahaaba xidhe xidha aygan kana aad soo deysateen madigaanka aad ka keenteen hawara walaad ka soo qaadateen awowgi naga qabta rewas koshin oo iyaga waliga waxa kale oo iga i dhaafay rewas koshin iyo reer harun baa laba qoys oo walaal ayaa wax kale dhex galay qoyskii la dilay buu wuxuu soo xiray konton oday qof waran oo uqdad qaba oo waali iyo uqdad isku qabtaa dadka ku sii deysay dadka ka qabsada ay ninkii lahaaba xidhe warwaan idin salaam haya assalaamu calaykum waraxmatullaahi waxa ay soo xaray axmed madoobe ku soo xaray qolada axmed madoobe dhex hordaysay ee axmed madoobe sida riyo uu ku darsayd haysay أحمد مدام بين تو كتشب هذين هي ودنا كاكو دجال لما يهال لو قادنا سعاشن كي إلا وقتي هذا وقب صدي وقادنا وانت قال لما ينام بولها مال والمال ويلا لي ولا أفر بقال ويلا مريحانا باكس ما يدكم مامرو هاي سمرنا مشرتين ما يدكم مامرو هاي الله بدو منا ودنا كاور دلاني يا يدكم مامرو هاي وقادنا أحمد مدام بني والبا أو يما دب والله فها يدبر كوس ساري يكبر دبر كوس ساري أنا نكوا قادنا وحسك علنا يا نروى قنا ذر معاني إدول كيس سمار قبيل بين نقطة إلهي بقبيل أنا قادقي aroon indaaro yani Soomaaliya lagu had gudbay maray laakiin ninka ku soo had gudbay ciidada ku soo had gudbay waa la iska celiya ilaahay baa quraanka isku sheegay ha inta saridi sheegay ninka ku soo had gudbay waa la iska celiya bari hore ragu markay u duulaayo kabta laga istaagi jiray ragu sidoo markay saansan hayaan akhadkaaga xunbiya akhadkaaga xunbu isoo qoriyaanin ragu markay saansan ay kabta lagaaga istaagi kabta ninka kaaga istaaga marka la sii duulaayo labadan dad birtooda hadaad ku dhufato xoolahaaga hadii ninka aad dhaado warinaada maxaad ii dilina nisaas san bad ahaan jirtay saas waa ahaan jiray ya saas waa ahaan jiray ya marka waxa weeye adar macaane soomaalidu dhaqanka ay hadda taqaana waxay tahay ninkii rabaha kuu dhufta isha birteeda inaad ka soo rido soomaalida dhaqanka hadda ka jira kaas miyaad aragtay gobolka mudug miyaad aragtay ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku sheegay ummad kasta oo dulmi samaysa in dulmigii ilaahay ka waxaynay habargida nimankii la odhan jiray dhibaatada ugu badan dadka geystay soomaaliya lagu waxaynayay mar walba waxay la tageen daarood baan ku adkaanay hebel baan ka adkaanay ninna dhulkoodii ma ayna qabsanay laakiin dhulka ay lahaayeen ba haystaan habargidin dhulka ay lahaayeen bay joogaan markii la dowladii burburtayna caasimadii oo iyagu dagaalay u lahaayeen dadkii waa ka tageen iyaguna dadkiiba bilaqaysteen oo hareeraha ka yaaceen intiiba waxay ka dhigeen dadkeena islaayeen markaasa maal walba dagaal bay ku jireen marixaan bay islaynayaan salebaaniyo waxaa islaynayaa iyo wegadhac waxaa islaynayaa salebaaniyo waxaa islaynayaa adigu mareexa hal jirib oo habargidana toban dagaal bay ku jireen aqliga iyo bini-aadamka ilaahay geliyey marka aad kaga shaqaysiiso waxaanu inuu uqban yahay iyo qofku wuxuu kasbaday oo laga goynayaad garanaysaa waan dagaalamayna reebal baanu allaan dheeraan nahay qarnigii sagaashankii wuxuu ka dambeeyey dad waxay rabaan inay ku qaataan dadnimo iyo geesinimo ayna lahayn inay af ku qaataan reebal baan ka adkaanay reebal baan nahay maraykan marxabad ku riday
احمد مدوبي فكر كي ماي ايديا ما كان فيريه اني ما كياهاي اني والبا اقانا وحاويه بريرا دل حريه مريحان ولا بحان دل حريه احمد مدوبي دل حريه مالنكي نباريدي arintii kugu dareeyda kismaayo kaaso martay maxay ahayd laba gabdhood oo laba wiil oo marayaan ay dariiqa ku kufsan hayaan oo talaa yaab samayre oo laba qori laba laag taagantay baan soo maray biir oo waxba ka qaban karin dhanka noocaas aad baahantii ogaadeen marka that's what you need maantana nabad gelyo new walba soo doono konton kon oo guri oo ogaadeen baa ka dhisan kismaayo maanta soomaali oo dhan hadii la yiraado saddex meelood laba ogaadeen boqso laba laama musharrixiinta badan ee aad ileedahay reerka yihiin oo jubbaland bay musharrixiin u yihiin faisal cabdi dhuxow eraader hal nin oo laftiisa dhux la geliyo hal nin kale waxaad idhahaysaa reer hebel baa too reer warfaa oo axmed madoobe isu xigtaan weliga maarag axmed madoobe wallahi baana qabiil ku taagan in cumar jees waqti uu ka dagaalamahay anoo wiil yar magaalada nairobi aan lacag uurun jiray in cumar jees waqti uu berig u dagaalamahay ma garatay wallahi nin ogaadeenaho wax iska celinaya aniga macnay samaynaya laakiin nin rag kula sheer galay kismaayo i don't need it احمد مدوب انا هو بناو كمري ادر حسن الشيخ والله بل شر لفتي سر دوحي او شريف بو دوحي او فرماتو دوحي ني والله بناو كدغي وا ماست سكسيسفول بوليتيشيان او سومالي جاي او ادونك جيرمان نينك نو عاصو كليتا انا و انت و ديبان هي اي ملكوت كري قاد اي هلكا فدي انا ام سنهيب ما حد كدي مرك ذاتس ماي ايديا انت تاسن كسوكو بيلا ما ترتنك نيمك لا يراد wurs nimanka la yiraahdo leelka sa dagaalka ay ku jireen iskuma isku dariga ma aha habar gidirta xageeda way u badan yihiin ma garanayo leelka saamiyays nacbiyiin i don't know ma garanayo waxa la hayo tirtira ma arag ilmaada rayaalo ilmaada rayaalo soomaalida aan kala sheega marka soomaalida soomaalida ma tirteen ku ninka dilu jecel yahay waa tolkay ana hadda idii sheegay habar gidir buu ku jecel yahay ma tirteen ku dadka waradalkaas ma dhayay saasha rubaha iyo walif leef hayo ma jeen aa gaalka ayaa dagaal uma rabno aa ina lillahi wa inna ilayhi raji'un waad salaama haya aad baan idin salaamaya kulligiin waad mahadsantihiin ina agjar hadii aad sidayni raga aad qaaday ee aad isir ahaanta ula dagaalamayso ee aad geysay gobolka fiiq iyo gobolka shabeelle ooda gabdhaha ibraahiim ku xidhxidhan magaalada la yiraahdo wardheer aada sii daynin dagaalkeennu uu soo laabanayaa la soco gaadhsiiya daaqadda uga tuura in badan oo in cagjar xidhiir lale waa idinku jirta ee daaqadda uga tuura dhukuro cagjar daaqadda uga tuura walle nin ogaadeen dantiisa aan wadin oo ogaadeen la dagaalamay agtida inuun aniga waxba kahayn ciddu dooni ba ahaado ilaahu muu walaalkay ahaado ma garatay daaqadda uga tuuro ya tirteenku aad bay uga cabsadeen habar gidir dagaalka ay habar gidir wada gashay ee leelka sa lala galay ma tirteen media intay soo istaagaan ka cala calaano dagaalka joojiya oo ka sunta niga weynahan booyane war dadka leelka sa markii gaalka ayaa la idinka qabsaday idiga idin qabtay imaanka allah idinka qaaday dhabayo ana idin sheegay leela kasana waa qoys daarood oo adiga aad isu xigtaan intaa aqligaaga allah ku shubo oday adeerkee muxuu yidhi wallahiilkaama sugo harti oo haatan buu yidhi laaga gabay ku mariya laakiin aan ugu harti ma dhahaya ma jeerteen ma dhahaya wallahiil baana kaa sugin walle garab baana kaa sugin walle waxaad xumaysan mooyaane wax aad wanaajisana ma sugaayo aad baan idiin salaamayaa asalaamu allah calaykum dhammaantiin sheergaraya baalka sii gaadhsiiya dadka daaqadda uga tuuray dhukuro cagjar dhugsiyo cagjar ee dagaal bay noo tahay dagaalkeenu waa soconaya haddii aada jawaab degdega ka bixinin aad iska daysid baan lahaa oo aad faraha ka qaadid ree cabdilla markay ku arkeen sida aad tahay kolkanana ay kugu garab siinayaan waxaa la yidhi waxa alla waxay qasanayaan ha qasteena farahan ka qaada laakiin anu wallahi baana ku dayrin oo diinta islaamka cibaadaysan cindiga geliye daruba way gu celciyaada hal qodob baa i hadhay warnimankii i door ahaa hal su-aal baa meesha taalla ka jawaabi kartaan
nin intuu dadka doonto markii dhegta salkeeda lagu dhuftay waana la dilay doonaa iyo weligaa maarto inay door ahayn. Dowladdii Soomaaliya ee Addis Ababa la dagaalamay markii dhegta salkeeda lagu dhuftayna la fay qaateen sodon sare iyo afar sare wateen. Dhul baantay iyaga doonto dhulkoodii aaday. Haddantadana lafo boqol sano ay qaadanayaan. Maarada iga xagita. Langaabka waxaad la noqotay Ilaahay berbere iyo idinku soo koobay hargeysa. Waa xiqdiga idinku jira. واللهي وبالله وطلعي أنا في الكلام سلام كوشاو إيدار واحد إيدار ما أنت ما ترى أوتشو ما بترى أنت هنا وحار وحاي ربهن تي نما كان أنت الله تجدك سيد السل كذا حسن بع واحد ترى بعهينة ما نك أي شباب وحال ربع عيدا كبين وقريو إلا بربرة إيو إنه قبصة باش إيو لغاي إيو إنه سيلع قبصة أنت عم بيبه هيبة أنا ونما كذا إلا قبصة ما لم سنة هيبة because ذات كقارنة أغلب كمال بني قارنة الكمال dir halkiis waa in inta lagu garaaco loo tago oo xog lagu qabsado anigu fikirkayga markaan qiimeeyay 199 nin iyo naag media ku jireen waan dhawaaqayaa waan la dilay ahmaarada ay raadada arkay oo waxaan aad ku mashquulaysan iska daayayaaxay ahmaar waxay ku doodaysaa oo shalay ay la tagtay shirki turki waxay la tagtay berbera anaga taariikh ahaan la iyo sayla iyo gobolka kado oo dhan iyo Soomaalida oo dhan baan nagaale waa waxay la tagay lagu kala kacay shirki ugu fikirkaas waa misiyay da aqalku moogayni door aanu aqalku moogayna anigu odayaashu gaadanka waxaan ka baqri jiray ciidoorku dad aqal lama aha war dadka maxay ku arkeen ma dhii jiray ilaan dadku waa wadad oo suura bila aadam leh ya ahmaara ma aadeen meeshii doori ha aadeen laba qodob mid yaala dadka Soomaalida dadkan kada waxa ka dhigeena ama dadkan inta u tagtaan dhabiga oo dhabi ku maalka inay yihiin oo dhuxu ku qabsada oo dhagta salkeeda ku dhufta ama iska داي هذا الكودة مهم على سمينا يا ميديا صغير يا كبير كي قيلة قادر يسبب ميديا مباراة وصمبر السلطان الدنيا يا عقال الدنيا يا نليرة الدنيا يا هبر الدنيا يا صدق الدنيا إن لله وإنا إليه راجعون تاريخ ما قرميس تاريخ ما قرميس طلو حركة يا جماعة لا أنا قدار أضمحون أنا قرر أبا يبود لي أولا كيبود لي أبا يبود لي غير كنا أرسو شنب duulis badan oo hadda degay aqoon weydo marun baad libaax labadii daan dalag tiraada reerkiinu iyaga dadka doonanaya iyaga daalimiina rag markuu isqabtana wax iska miciliyaan oo hinta iyo lafaha umar cibriga ku galeysaan ogaadeen isagoo xornimo doonayo adduunka la rag buu yiri nin adeerya ii doornay isagoo waa la leeyahay adduunka la rag doonaa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waan idin salaamayaa soomaali maxamed ay wax hal qodob baan rabaa inaan wax idin dhigo waxaan arkayay musabbihi oole wixii dhacay waa dhacay dadka gobolka Sool iyo Somaliland waxaan u sheegay wax dambe inaan dhicin hadalkaas maanta hadalkii si ma yahay danta laga leeyahay hadalkaan ku sheego marka danta laga leeyahay hadalka muusa dantu kareeyay aan ku sheego ciidan ba jira oog iyo aaga la soo dhoobay oo fara badan ciidanka muusa iyo habar jecel oo qorshaha ay u qorshadeeysteen waxa weeye doorashada iyo habar garaajis iyo kale waxay dhigay ku garaajiska waa isku nadiraysaa iyo door baad u jeeday ciidanka sababta meesha loo keenay in dhulbaanta lagu weeramaahayn ujeeddada uu ka baqayo waxa weeye marka dagaalkan kadu marka uu dhaco ee ay doorashada ku shubtaan qoladanu inay dhabarjabi samayso nabadgelyaan wadaa dagaal dambe idinkuma soo wada aan kala nabadgal la weeye intaa ila fahma kaambayn baa la dhahaa arwaan idin salaamay salaamu calaykum.